xildhibaan maxamuud shaa abdullahi askar ayaa wasiir rasmi ah u shaaciyay inuu tartami doono xilka jagada baarlamaanka Soomaaliland ee doorashooyinka soo socda. Xafladan munaasabadda uu ku shaacinayay xildhibaannimadiisa ayaa habeenkii xalay toolya ahayd waxay ka dhacday uteeramada magaalada Borama, taasi oo ka soo qayb galeen waxgarad, uqaal, dhalinyaro iyo siyaasiyiin. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay dhalinyarta iyo weynweynihii ka soo qayb galay, waxaana ka dhawaajiyeen waxa kale oo halkan aad iyo aad yacni inaad taageero xildhibaan maxamuud cabdillaahi askar qofle inaan taageero waxaa keenaya waa nin waxa weeyaan dhalinyaro ah hadafka dhalinyarada ee ah inay wax bedelaan, inay hagaajiyaan wixii in la hagaajiyo in la toosiyo u baahan, wixii u baahan hadafka dhalinyarada ku jirta rag aad uga warwara ee ay ku jirto ayuu ka mid yahay. Maxamuud cabdillaahi askara tolkaya inuu nagu garab galo, nalana caawiyo, nalana doorto. Da'da yarre oo ka soo baxaya, ninka soo bixi kara hawsha loo idmaday ee loo dirayo ee lagu wadno, ninka soo bixi kara xilkaa fuli kara ah. Victoria, waxaan kugu baranay in aad daweyso dadka qaar, laakiin maanta waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto mid daweeya dhammaan mustaqbalka ummadda oo badbaadiyana cid kasta oo ku noolaysa aa ku soo horjeeta ama ku hoos timaada. waxaan isleeyahay waa shaqsi mudan, waxaan isleeyahay waa shaqsi hadii waxa weeyaan insha allahu tacaala waxaynu ku tuhmo inu aynu kala kulanno, waxaynu isleeyahay waa shaqsi meel fiican ina gaarsiin kara insha allahu tacaala. Beeshu keliya dooran mayso walaalka, laakiin shaqsiyadiisa aynu ku dooran doonaa insha allahu tacaala dhammaanteen waxaan isku ogaan doonaa midnimo iyo gubannimo. Okay, hadda lahay anagu gudoomiyaha dhalinyarta beesha maxaalcasa, waxaan hadda anagu degta ku sidaa rasuulkiinoo qabanayay xilka aanu idmanay ee xildhibaanimo mustar maxamuud cabdillaahi askar. Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah qaasha dhaqanka oo halkaasi xaadir ku ahaya, waxay yidhaahdeen ay xukuumadda kulmi shaqaynayso, anagu waxa ku maqnay tuujin baa ku maqnay iyo moogtay qiimeyn shantii sano qiimeynta ku maqnay, waxaa soo dhejinay xildhibaanada bedeli doona xildhibaanada xilka u haya beelaha maxamed bedelkoogii baa ku maqnay, tuujintiina waa soo tuujinay. Waxaana kowa oo Soomaaliland iyo xisbiga kulmiyaba aan u sheegaynaa waa Victor maxamuud cabdillaahi askar. Waxaa xafladani ay tahay xildhibaan ka tirsan beesha maxamed oo ah inamada xulka qaran ee beesha ugu horeeya laga soo shaqeeyey ayaa la soo shaaciyay maxamuud cabdillaahi shaah cabdillaahi askar xodle. Halkan waxaan ka sheegayaa ama aan ka shaacinayaa xildhibaanka sharafta iyo karaamada iyo xisigani ee sida quruxda badanna loo soo xulay ee aan ahayn iga gee halkaa ee laga soo shaqeeyey loo soo fiirsaday. Waxa weeye maxamuud cabdillaahi sheekh cabdillaahi askar xafladda shaacinta maxamuud sheekh cabdillaahi askar oo ah nin maqbulyahay oo ah doctor caafimaad oo Soomaalilanda in badan ka soo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa tii kolley qaar uba soo ballan qaada sidii jeebkooga ummadda ku jirto idhaahda maxay waa nahay annaga xukume kulmiya waxayna inoo koofiyad ku matala ma aha kani kale waa midda misleeyey oo ka soo jaacbaxay ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ururka uqaasha, ururka beelaha reer maxamed ee miisaankan kenaya kaalinta ay kulmiya u baahan tahay ee waddanka lagu horumarinayo inuu meel wanaagsan ka gali doono. Taasi waa ta kale ee Soomaaliland sheegiyaana waxa weeye
wuxuu u baahan yahay waddankeennu dadka in hoggaami wanaagsan lagu hoggaamiyo iyo karti, iyaga oo laga guurayo yacni qabyaalad la'aanta, iyo waddankeennu wuxuu u baahan yahay loo fiirsanayo, waayo waddankeenna roobka ku da'aa wuxuu galaa badda. Wuxuu u baahan yahay dhulxib in la xidho oo nolol lasoo saaro si aan abaaraha inagu dhacay uga baaqsanno. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray xildhibaan Maxamuud Shaah Cabdulaahi Askar oo ahaa isagu xildhibaanka shaacinaya inuu tartami doono xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliland ee doorashooyinka soo socda, ayaa wuxuu yidhi sida tan: waxa weeyaan caawa horta aad doono faraxsanahay, aad iyo aad doono faraxsanahay, maxaa yeelay waxaan soo dhan waan garab taagan oo taageerayaashana mar hadalkay waxaan moodayn aan kursiga ku fadhiistay taageerada iyo garab istaagga xusbiga kulmiye waxaan aaminsanahay inuu muqadas yahay, waayo waxqabadka siduu wax u qabtay waxyaabo fara badan oo haddaan caawa idinka sheekeeya cadaadu ay ka soo baxayso ayuu qabtay xusbiga kulmiye. Markii aan eegay ee dhinac walba ka qiimeeyey talooyin fara badan la isiiyey, waxaan aamiyadda iyo xoogga saaray inaan cududeeda ku fiiriyo xusbiga kulmiye. waxa weeyaan saa horoo soo sheegay ammaantiisa waa xusbi aan la goobi karayn, anna waxa weeyaan maanta ayaa ii bilaabatay inaan xusbiga mid noqdo. Insha allah waxaan rajaynayaa inaan waxyaaba fara badan ka bedelo, inaan waxyaaba fara badan ku daro ayaan ka rajaynayaa ilaahay oo kaalintoodayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in xildhibaan Maxamuud Shaah Cabdulaahi Askar uu iska shaacayay xisbiga talada dalka Soomaaliland haya kulmiye Xuseen Caate iyo jamaa telefishinka caalamiga Rayo TV magaalada Burma.